wararka aynu ka helayno deegaanka daynunay ee gobolka baay ayaa sheegaya in maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda dagaalamayaasha al-shabaab dagaalka ayaa bilowday salaada subax kadib markii ay dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ay weerar ku qaadeen xerada ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaankaasi waxaana warar hordhac ah aynu helayno ay xaqiijinayaan in dagaalka uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo aan la hadalnay ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dhankooda khasaaro xooggan ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha al-shabaab ee weerarka ku soo qaaday xerada ay ciidanka dowladda ku leeyihiin deegaankaasi khasaaraha ilaa iyo hadda ma aysan shaacin saraakiisha u hadashay ciidanka dowladda ee ku sugan furimaha dagaalka sidoo kale ciidanka dowladda ayaa sheegtay in ay dagaalkaasi ku furteen saanad milateri oo ay dagaalamayaasha al-shabaab ay lahaayeen xaaladda deegaanka daynunai oo ilaa iyo hadda dagaalka uu ka socdo waxaa lasoo warinayaa in isgaarsiintu ay xitaa hawada ka maqan tahay dadka deegaanadaasina ayaa guud ahaanba isaga barakacay halka uu dagaalka ka socdo wararkii ugu dambeeyey waxa ay xaqiijinayaan in ciidamada ku sugan furimaha dagaalka ay difaac xooggan galeen kadib markii dagaalamayaashii ugu badnaa oo ka tirsan al-shabaab ay isku soo urursadeen halkaas sida ay wararku tilmaamayaan maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda ee ku sugan deegaankaasi وحا اي ودين دق دقاق يحو جن و اي وحر تغيان ورد اي دقال مياشا الشباب قرشين يان اينا اي كو قادان فريسي محا اي عيدان كا دولد دا كولي يهين ديگان نو كاترسان دولد غولد كا كونفور غلبة سوماليا وراركو وحا اي انتاسي كو يان إن الله لا اي او دقال كا سعدو وحانا آد او ير اينا لأوغادو قصارا حق نبتا اي دقال كا ما دام الله لا hal dhinac oo ah saraakiisha ciidanka dowladda keliya ay si kooban u hadleen iyaga oo aan markaasi soo bandhigin khasaaraha rasmiga ay dagaalka ku gaarsiiyeen xubnaha shabaabka ee weerarka soo qaaday ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo kasoo baxay dhanka dagaalamayaasha al-shabaab ee ku aaddan sheegashada saraakiisha ciidanka dowladdaa in ay iyagu markaasi yidhaahdeen oo ay dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in ciidanka dowladda ay kusii siqayaan goobo fariisin u ahaa dagaalamayaasha al-shabaab maalmihii ugu dambeeyey al-shabaab waxaa saarnaa culayskii ugu badnaa oo ugu imaanaya ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ee is-abaabulay kadib markii ay u adkaysan waayeen dhibaatooyinka xooggan ee ay kala kulmaan